waxaan ka fiiriyay diiwaanka codkayga online-ka diyaarayaan u ah inaa codeeyo marxad ayaan dareemayaa beeri adiga ma ogtahay in xisbiyada jamhuuriyadda iyo dimuqraadiyadda ay qabanayaan doorashada xisbiyada u xayiman taas waxay ka dhigan tahay inaad u baahan tahay inaad iska diiwaan geliso midkood si aad ugu codeyso doorashada hoosaadka ama waxaad iska diiwaan gelin kartaa xisbi yar ama xisbi oo dhanba waad iska dhaafi kartaa adiga ayay tahay inaad doorato waa taa sababta waraaqdaada codeynta ay ugu qoran yihiin musharaxiin ka duwan kuwayga miyaadan aqoonsan sida loo hubiyo inaad diiwaan gashan tahay kaliya booqo eragonvotes.gov kadib xaqiiji inay ugu yaraan 21 maalmood ka hartay ka hor doorashada waayo si aad u samayso wax isbedel ah waan faraxsanahay yaa doonaya inuu ku soo damaashaado ubaxyada